Wasiirka Amniga Galmudug ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Warkan mar kale waxa inoo soo diray wariyaheena Cabdullaahi Warsame Roble. Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo qayb ka ahaa munaasabad qayb ahaan la isku xasuusinayay faa'iidada amniga iyo sida uu qaybta uga yahay horumarrada bulsho kastaa ku taamaysa siday u hanan lahayd ayaa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay weeraradii foosha xumaa ee lagu qaaday dhismayaal ganacsi oo ku yaala wadada Makka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Halkan waxaan tacsi uga dirahayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu laayay ee cadowga islaamka ama cadowga soo caalamka la dhigi kara ay ku laayeen. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, ummaday ka geeriyoodeenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo badal khayr qaba. Kuwii dhaawacmayna Allah buskeeyo ayaan leenahay. Wasiirka ayaa dhanka kale bulshada reer Galmudug ku buriyay inay fahmaan tilaabo walba oo amniga xaggiisa loo qaado, taasi oo amniga lagu xaqiijinayo inay dadka deegaanka dan u tahay, dadweynuhuna aysan culays u arkin. Marar badan ayaa waxaa la yiraahdaa baaritaankana laku badiyey, gaarigan meel codleena laku celiyey, beesalkii baana laka fiiqay, wax loo baahan yahay weeyaan. Weliba inaan kordhinaan doonaynaa dantiina weya nagu garabsiiyaan idilaan. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa bulshada reer Galmudug u jeediyay inay hantidooda ku bixiyaan amniga, una arkaan inuu qayb ka yahay hantida ay ilaashanayaan. Haddii guryo qurxoon la dhiso, ilaalinay rabaan iyo amni, marka amnigii laftiisana waa in laga qayb qaato, waa in la iska xil saaro, waa in la ogaadaa inaysan bilaash ku imaan karin nabad. Ilaahay oo bixiya iyo dadaalay u baahan tahay. Waxaad ogtihiin, alxamdulillaah, ilaahay baan u tiirinaynaa isagaa iska leh nicmadiisa, laakiin haddana dheel ma ku imaanin arrintan. Haddii marka iyada lafteeda aan gacanta midig lagu qaban ammaankii, horumarkuna ma imaan karo. Wax walba waxaa hooyo u ah nabadgelyada, marka waa inaan ogaano nabadgelyadii inaan ka wada shaqayno. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kale ee talisada ciidanka dowladda ayaa si joogto ah amniga magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan u sugaa, kuwaasi oo ah magaalooyinka xorta ah. Cabdullaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.